السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan bulshada ku nool gobolka Awdal. Maanta waxaan rabaa inaan ka dirin celiyo hadal maalin dhow talo ka soo yeeray xirsi iyo wareysi uu Axmed Ismaaciil Samatar isaguna TV University siiyay. Haddaan ku horeeyo arrinta xirsi maalinta uu talo xafladda ka hadlayay waxaa joogay mujtamac aad fara badan oo ka kooban qaybaha bulshada. wuxuuna ku dulaaqimayay taariikhdii ee sanamnay qaataan ee sanamna waxay agteeda ka qoran tahay waa dadkayga xasuuqay iyaga oo soo kaxaystay ciidankii migisay ayay gobolka Awdal xasuuq ba'an ka geystay nimankaas weeyaan agteeda waxaan ku dhiigle ama nin qof islaamad dilay ee taariikh agteeda kuma yeesho mana ayindo ka anaga xitaa naga dhashay Allah ka yeeleen waayo waxa weeyaan qofka wax wanaagsan sameeya ayuunba taariikh laga dhigi karaa isagu maanta wuxuu leeyahay waxaan ku dhiglayaashii xasuuqa baan geystay taariikha laga dhigo oo qaata marka sidee taariikhda u qaadan karaa anoo ka xadaarad dheer oo ka ilbaxsan oo ka wanaagsan oo waxaan dhici karin anoo wanaaga aan sheeganayaan waxa weeyaan dad islaam Soomaaliyeed ina mid ahaata ayaa rabaa adigu waxaad rabtaa in aad dad Soomaaliyeed aad kala qabqabto oo qabiil iyo qurun u kala qaybiso ayaad rabtaa waxa weeyaan hadaba taariikhdaasi ka soconayso caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa sanam inay gobolka Awdal xasuuq baan ka geysatay dadkoogiina maanta nool yihiin oo ay xay yihiin waxayna beesha caalamka u sheegaan inay dawladda siyad bar ay gumaaday iyo qabiil ay inta ciidankii migisa soo kaxaysteen gobolka Awdal xasuuqeen kaasa xasuuq leeyahay koow ee dawladdan oo iyagu ay saraakiil ka ahaayeen oo ciidan ka ahaayeen ayaa meesha wax ka geysatay cid gaarayna iyaga may leeyin dawladdan bay ahayd oo cid walba ka kooban marka arrinta xirsi waxaan ku soo gabagabanayaa xirsiyow dad u garaadkaaga hadashay laakiin ka dhageysta ka tuqunta waana gartaa inaad ugu soo hadasho waxa aan rabaa isagana inaan jawaab yar ka celiyo Axmed Ismaaciil Samatar wareysigu bixinay markaan dhageystay Axmed waxaan ku leeyahay ama half haw ama ruuc Hargeysa ahaw ama halfkaaga iska ahaw kama hadli kartid future-ka ama mustaqbalka caruurtayada halfkaaga iskaga qaraabo oo waxaad ku helayso anaga waxba ha naga siinin kii Soomaaliland taageeraya ku qaraabanayeen iyo kii Djibouti taageeraya ku qaraabanaya kii Muqdisho ku qaraabanaya waa mid isaga u taala laakiin kama hadli kartid mustaqbalka caruurtayada kama armin kartid arinta aad ka hadlaysay khatumisteena cid adiga wax ka wadiinaysaa ma jirto cid adiga wax maxay tahay qoranaysaa ma jirto wariyaasha ku wadiinayaan way qaldayn kada bursiga wax laga wadiinay arintiisa waxa weeyaan hadaba haafkaaga iskaga qaraabo waxaad ka heshan anaga waxba naga siinin inaad yaro hadii Allah leeyahay kala bax ka hadalkan aad mar walba ka hadlayso iyo hafarkan aad dadka hafayso iska daa oo lagu dhaamaa in rayaalaha 8 sano ku aad sheeganaysaana waa in dhaxal ku yimiday markii damana loo ila duufay taariikhda dib uma soo gali doonto in aan isaaq haynin madaxweyne meesha ka noqdo tanayn rasraad baheed marka waxaan ku sheegayaa degmada aad adigu ka soo jeedo Gabiley hal xilibaan ku leeyahay beeshaadu ma samaroon beeshaadu kuma laha xurshilay dadkii laga barakiciyay ee la soo celinayo markii la soo celinay dagaal ba ka dhacay akaasaad leedahay Gabiley ha sheegan Gabiley ama timcad ba kaaga wad badan adiga iyo musabixi bulshadana waxaan kaloo aan ku soo gabagabanayaa bulshada gobolka Awdal ku nool waani waxa jirta dad yow fara badan oo dib iyo dheef ba wata
shaar kala duwan xiran hadarka sanin wadaada oo shaar wadaadnimada intuu ku qabanayay wadada saxda ah iyo intuu wadada qaldan ku marayay ay kala badan tahay oo dadku intay arkaan oo ay tahay inta wadaadnimada laakiin inta xumaanta ama qaladaadka ku sameeyay mujtamacaan la arkin ninka gudoomiyaha ka jaamacadda Amuud wasafiirka siraayo oo fadhiya magaalada waa ninka qabiilka iyo kala qobqobka ka taliya waa ninka risaalada gudbiya ee sanam waa ninka kala furfurka lacagaha ku soo qaata hal loo foojignaada la ogaado ha eegina uu jaamacadda dad baa samaystay bursoo dhan baa isugu tagay dhisay maalkoogii xoogooda murugoodii ku maqan yahay ha eegina 40 ardayda ee ka soo baxay xaguugay 40 ardayda xagee tagaan maxay qabtaan soo ku camalaanta meesha fadhiya dibta uu hayo hal dib loo eego dadka waxaan u sheegayaa war yeena noqonin sacab bilaash dadka iska tuma qof kasta oo meel joogay in la xisaabtamay waa waajib qofka inuu la xisaabtamo rabayna yeena dadka qabiilku madax maray ay soo garaboodin hebel baa la hadlay yaa la oranayna Saleebaan waxa weeyaan waa nin inoo xiran koorkii gudoomiyaha jaamacadda barnaamijyo kale oo inada ogeyna ayuu fuliyaa waa ninkii baabiyay siyaasadii jabhadii Horyal maanta gobol Ethiopia de gobol baad maanta ku yeelan lahaydeen maanta aad taagsataan oo maaragtay garab ka heshan waa ragii baabiyay number 1 buu ka ahaa haddii uu aqoontiisa iyo kartidiisu ay meel marayso nidaamkii uu SNM soo hordhigay ayaa socon lahaa wakiil la laalay isagoo ka sheekeeyay marka Professor Saleebaan hagardaamadu ku hayo shacbiyo hal ogaado jaamacadana isagu ma lahayn waa loo dhiibay xilkeega iska wareegsi oo jiilkan cusub ee soo kacay ee maskaxdu fresh ka tahay hal loo dhiibo oo ha hogaamiyaan si ayna burbur ugu dhicin hadii kale wadadii Liibiya ay martay Qadaafi markii ka tagay lagu yiri dalka diiday markuu dhintay maxaa Liibiya ku dhacay baaba iyo burbur Soomaaliya isagoo jaamacadda ma laha taas loo rabaa umaleeyay waxaan leenahay shaqada jaamacadda iska dhig oo siyaasadda toos u gal mujtamaca marka wax u qabo hadii kale waxa weeyaan wixii aad ka hesho waxba iga siin. Assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.